mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada cashirkeenii 49aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida ehelka iyo saaxiibada loogu diro email iyo sida email loo samaysto, sida loo isticmaalo Windows Mail App. Windows Mail App markay ku timaado inaad la xiriirto dadka aad taqaano ama dadka aad jeceshahay, sida ugu sahlani waa inaad kula xiriirtaa electronic mail oo loo yaqaano email. Emailku waa warqad la mid ah warqadaha caadiga ee loo diro dadka, balse warqadaasi waa warqad loo gudbiyey si electronic ah, waana si degdeg ah iyadoo la isticmaalayo internetka. Marka emailka waxaa looga maarmay warqadihii meelaha dhaadheer loo diri jiray iyadoo la isticmaalayo isgaarsiinta boostada. Sida ugu sahlan ee loo diro email loona helo email adoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga cusub, waxaa u fiican inaad isticmaasho Windows Mail App. Windows 10 waxaa ku yimaada Mail App. Appkaasi waa app aad ka diri karto kana heli karto email lagu soo diray. Marka Windows Mail sidaan buu u egyahay, wuxuuna ku jiraa Windows 10-ka software-radiisu ka mid yahay. Email haddaad samaysanayso, sida caadiga fariimaha emailka waxaa lagu diraa laguna helaa Mail App-ka. Mail App-ku Microsoft account-kaaga oo loo yaqaan marna emailkaaga ama Outlook-gaaga ayuu intoo kaydiyo, ayuu markaa fariimaha kuu soo dhacay iyo kuwa aad diraysaba oo kuu kaydinaya. Waxaad kaloo samayn kartaa hase yeeshee in Mail App-kaagu la shaqeeyo emailo kale aan ahayn Microsoft-keeda, sida Google Mail-ka iyo Yahoo-ga. AOL waa shirkad hadda kacday oo loo yaqaan jiray American Online. Gmail ayaa hadda adduunka dhan haysta, daaysta Gmail ama haysato Yahoo Email. Waxa aad ku dhex abuuri kartaa emailkaaga adoo isticmaalaya Mail App, bal aan baranno sida loo samaysto Microsoft account. Microsoft account email ayaan samaysanaynaa. Gmail waa samaysan kartaa, Yahoo waa samaysan kartaa, balse waxaan rabaa inaan idin tuso Outlook.com waxa iska leh Microsoft. Marka Outlook account ayaan samaysanaynaa, bal aan isla fiirino si loo sameeyo email account. Si aad u samaysato Outlook account, waxaad furtaa Google Chrome. Halkan waxaad ku qortaa outlook.com, www hata uma baahnid, asaga kuu soo saaray. Outlook.com waa kana create free account aan leenahay, waa ku dhufanaynaa. Markaas wuxuuna leeyahay emailka aad jeceshahay sheeg. Waxaan leenahay waxaan rabnaa Hurbad Institute of Technology, Hurbad IoT aan samaysanaynaa. Next waa account aan weli la isticmaalin. Marka waxaana loo samayn doonaa Hurbad IoT. Create password uu yiri. Password aan samaysanaynaa. Password aan samaysanay waxaa adigu jeceshahay ka dhigo. Passwordkaaga inuu adkaadaa fiican, aad ku darto xaraf weyn, xaraf yar, lambar iyo calaamadaha khaaska sida hashtag iyo adka oo kale. Next aan leenahay waxa uu yiri magaca. Waxaan leenahay magacayga waa Maxamed, last name-kayga waa Xirsi, magaca awowgay. Next wuxuu yiri Maxamed xagee joogtaa? Waxaan leeyahay waddankanan joogaa. Waxaan leeyahay taariikhdan dhashayaan u sheegayaa. Marka taariikhdan dhashaan u sheegaa oo taariikhna u sheegi kartaa, adaaro taariikh beena u sheegi kartaa. Aniga hadda waxaan u sheegayaa mid beena. Waxaan leeyahay waxaan dhashay 1970-kii aan dhashaan leeyahay. Next waxa uu yiri si aad u samaydo waxaad gelidaa, uu yiri xarafyadaas. Marka xarafyadaas si taxaddar mudan waa inaad u gelisaa, haddii kaa qaldamaan waa uu kaa xirayaa emailka. Marka hadda WVNR3K4M saasaan umaleyna inay tahay. Next waa uu qaatay waana lala geeyey. Wuxuu yiri hi Maxamed, email accountkayga sidan buu kaa doonaa. Next aan leeyahay marka wuxuu leeyahay maxaad jeceshahay luqadee rabtaa inaa aan kuugu dayno meesha? Waxaan leeyahay waxaa iga dhigtaa English United Kingdom ah, waqtigana waxaan ka dhiganayaa London. London waa taasaa, Dublin iyo London ayaa isku mida. Marka London aan doortay, next aan leeyahay wuxuu yiri marka theme dooro maxaa jeceshahay inuu noqdo? Marka bluugiisaan ku daynayaa. Next aan leeyahay wuxuu leeyahay signature dooro. Signature waxaa laga wadaa email walboo dirto, waxaa la leeyahay send from Outlook. Haddaan rabo inaan emailkayga ka dhigo email caalamiya, waxaan leeyahay emailkan waxaa kuu soo diray Maxamed Xirsi waa signature, yacni mar walba saxiixaaga hoose. Shirkad haddaad leedaho kale ama haddaad jeceshahay inaa wax ku qorato, aad Hurbadan leeyahay Maxamed Xirsi aad Hurbad. Bas waxaan leeyahay next almost there, waa kuu dhamay rabaa uu yiri. Okay Maxamed, waa la sameeyey Hurbad Institute of Technology got started. Okay waana loo sameeyey, waa kana marka emailkeeni waa kana. Marka emailka markaad samaysato, halkaa waxaa ku yaala waxyaabo muhiim ah u fiirso. Meeshaas waxaa ku yaala waxa la yiraahdo inbox. Inboxkaas waa meesha email walba lagu soo diro oo kuu soo galayo. Hadda email tijaaba ayaan waxaan ka soo dirayaa mobilkayga, ama waxaan u soo dirayaa emailka hadda aan samaysanay. Inbox hadda haddaan ku dhufto waa in ay soo gashaa message Maxamed Xirsi ka timid oo la yiraahdo tijaabo. Okaas message-kaasa soo dhacday, wuxuu yiri Maxamed Xirsi ayaa message kuu soo diray, maxaa ku qoran? Tijaabo ka timid Maxamed Isxaaq Xirsi. Marka emailkii lagu soo diro saas buu usoo dhacayaa. Message-kan koowaadi waa welcome, waa message-ka cusub oo lagu leeyahay waxaad samaysatay account cusub ku soo dhawaaw. Marka waa iska tirtirayaa, right click aan ku siinaa, waxaan leeyahay delete. Message-kan Maxamed waa u jawaabay haddaan rabo reply aan leeyahay. Marka sidaas ayaa email loo furtaa. Waa furanay emailkii. Hadda waxaan u baahanahay inaan
email ka dhex dirno hadii email waana loo soo diraa aragnay hadaan rabno email ina ka dhex dirno waxaan tagayna new message markaas ka dibna waxaan leenahay email waxaad u dirtaa mohamedrauf@gmail.com ma xasuusteen waxaan hadaa xasuusteen waa saxiixeyga markaan email ka sameysanayaan ku darsada marka mar walba emailkayga in saxiixeyga ugu hooseey doona maxamed xirsi aad hurbad marka waxay sheegay maxamed xirsi oo ka yimid shirkadda hurbad la dhaho hadii aad marka shirkad u shaqeydo ama naftaada u shaqeydo ama waxaad ku qoro kartaa meeshaan waxyaaba aad jeceshahay sida mahadsanid aad u dambaysii kartaa ama magacaaga aad u dambaysii kartaa marka subject waa muhiim ciwaanka uu leeyahay emailku emailkan waxaa la yiraahdaa ciwaan u yeela waxaan leeyahay talo iyo tusaale aan leeyahay waa maxamed isxaaq xirsi soo wac fadlan aan qoraa okay waxaan leenahay send emailkaas waa la diray haddaan ku dhufuna send items waa noo soo baxay emailkan maxamed uuf loo diray marka sidaas uu ogyahay emailkii la ii soo diray mobeelkaygana hadda aan ka arkay sidaas ayaa email loo furtaa fariinna looga helaa fariinna loogu diraa marka hadda daahirno waxaan hadda isticmaalaynaa Windows Mail App ayaan rabnaa inaan isticmaalo Windows Mail App markaan isticmaalno wuxuu leeyahay account ku dar waxaan leenahay Outlook account aan ku dareynaa Outlook account keenna waxa waaye hurbad.iot@outlook.com aan ku qornay next aan leenahay passwordkan gelinaynaa waa ka xumahay passwordka idinlama wadaagi karo waxaan leenahay sign in wuxuu leeyahay use this account everywhere on your device accountkan ku isticmaal meel walbo kamida kombiyuutarkayga marka next aan leenahay account-kii waa la iigu soo daray waxaan leeyahay dan hadaa u fiirsato account-kii waxa iigu jira hadaa xasuusataan message-kan iiga timid maxamed isxaaq hadaad u baahnaa inaad website inta furto aad outlook.com tagto oo aad ku qorto email-kaaga iyo password-kaaga waxa ka sahlan hadoo computer-kaagu yahay mid aad mar walba isticmaasho inaad mail app-kaaga inaad ku qorto email-kaaga ka mail app-kii email-keena gelinay saa u jeedo waa isku mid inbox oo leeyahay wuxuu leeyahay sent waxyaabaha dirtay waxyaabaha lagu soo diray meeshan lagu ogaada waxyaabaha aad wali qoreysa hadaad adoo email qoraya aad dhexda uga tagtana draft iyo gala hadaad rabto inaad emailka dhex dirto mail app waxaad tagay new mail aad ku dhufanayn new mail waxaad ku qoree from horta waxay ka timid emailkeena yaa loo diraa qofka rabto waxaad leedahay emailka qofkaad ku qoree emailkayga kala u diraa wax messageka waxay leedahay subjectigu waa ujeedada aad u qorayso messagekan ujeedada waxa waaye salaan oo kale salaan haye waan ku salaamay walaal aan qorna meeshan waa saxiix waaye wuxuu yidhi send from mail for windows 10 hadaad rabto inaad bedesho signaturekaas waad bedeli kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa magacaaga mar walba inuu emailka u hooseeyo waxaad ku dhufanaysaa satin waxaad tagay signature markaasaa waxaa ku qoraya signaturekaa rabto waxaan leenahay signaturekaa rabno waa signaturekii aan ku qornay ma xusuusteen midka oo onlineka waxaan leenahay waa maxamed xirsi at hurbad institute of technology waxaan ku qortay saxiixeyga emailkayga mail appka safe aan leeyahay hadda u fiirso markaan new mail ku dhufto waxa soo baxaya day signaturekaaga soo baxaya haddaad rabto inaad mobeelkaaga ku darto emailkaaga ku darto waxaad u ekaanay qof professional ah marka mar walba waxaa fiican emailkaaga inaad ku darsato saxiixaaga tijaabo salaan halkaanaad ku qoray message ka rabtid waan ku salaamay oo kale aa ku qoray waxaa leedahay send meeshaas ku dhufane mujeedaa send messageku waa dirsama haddaad tiraa diskaarna waa tirtirma marka waxaan leenahay hadda send messagekaas waa dirma haddaan ku dhufano meeshaan send emails waa kana emailkaasaan dirnay ay ku qoran tahay maxamed xirsi salaan waa ku salaamay maxamed marka sidaas ayaa loo isticmaalaa messagena looga diraa windows appka adoo isticmaalaya.